baan muddo soo ahaa iskool baan macallinka dugsi sare iskoolkii isagoo macallinka ardaydii dugsiga sare ka baxday iyo intuu magaalo noo kaxaystay yidhi gabadh baad iila fadhiisanaysaanayna mariya nabi maxamed waxaa la weydiiyey maxaa u badanoo jannada lagu gala wuxuu sheegay taqwallah wa xusni alkhuluq nabi maxamed wuxuu yidhi qofka beenta ka taga iyo qofka muranka ka taga iyo qofka maxay ka taga mid walba guri jannada ku yaal baan u ballan qaaday nabi maxamed ilaahay wuxuu ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim nabi maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam waxaaba la ii soo diray dhaqanka wanaagsan inaan kabo oo aan toosiyo on dadka akhlaaqda wanaagsan baro innamaa bucithtu liyutammima makaarima alakhlaaq waad wada garanaysaan dhaqanka wanaagsani waa waxa aad qayrkaa kaga sara mari karta wey hebel baa fiican marka lagu idhaahdo adeer hebel raashinahoo la dhadhamiyey ma jiro mucaamilkaaga iyo dabcigaaga dadka kugu dari kara isagaana kaa saari kara macallin baan muddo soo ahaa iskool baan macallinka dugsi sare macallin iyo waxaa isku dhacsanaa arday baa isku dhacsanaan jirtay macallin baa jira ardayda aad isugu dhacaan marmar akhlaaq xumo ma aha laakiin dadaalkiisaa badnaa iyo juhdigiisa wuxuu jeclaan jiray hadduuba cashir dhigaba in dusha laga xafido imtixaankiisu wuxuu ahaan jiray bir iskoolkii isagoo macallinka ardaydii dugsiga sare ka baxday iyo intuu magaalo noo kaxaystay yidhi gabadh baad iila fadhiisanaysaanayna mariya gabadh baan noo fadhiisannay mise ardaydii ka mida bay gabadha walaala yihiin oo guriga noogu khaadimahaya dhowr macallinna waanna hoos intuu wax noogu sheegay wuxuu yidhi macallinkii hebel ahaayeen hoolalka ku heshiin weynay berita ku heshiin mayna xaafaddee ilmaadee rayaalow gabadha haddaad rabtaanna ii sheega haddii kalena ninka ha ii soo wadina buuri adiga dhaqankaaga adagi waa wax berri kaa hor iman kara soo maaha waa shaahid macallinkiinan xantama rabee waa shaahid akhlaaqdaadu marka berri aday ku taalla gabadhii la faaniyey gabadh baa la faaniyey iyadoo reera timid aad baa loo faaniyey laakiin khayr allaha siiya waxay sogay dad yaqaanaa hadday yimaadaan ceebahoodii hore inay soo fagayaan waxay odhan jirtay ceebtay waa markuu nin yaqaan yimaad inta hore oo dhan waa ii mahadnaqaysaa laakiin ceebtaydu waa maalinta uu yimaado qof i yaqaanaay qof yaqaan baa yimid markii dambe marka waxa weeye allahayna asturo akhlaaqda wanaagsan baan u baahannahay allahayna waafajiyo qiyam ardayni baan u baahannahay allahayna waafajiyo waxaan ku dardaarmayaa in macallimiinta si wanaagsan loola dhaqmo waa min addiin macallinka si wanaagsan inaad ula dhaqanto waa min addiin iyo min alamaana inaad si wanaagsan ula dhaqanto kursiga aad ku fadhida iyo mumtalakaadka iyo hoolka aad gelayso waa min addiin suluugaaga inaad ilaaliso diintaaday ka mid tahay waa wax adiga dadku berri ay kugu baran doonaan wabilaahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu